iminka waxaan gudagalnay wordka 2010-ka second versionka ama versionka labaad ee Microsoft wordka 2010-ka. Sidaan arkayno waxa uu leeyahay 2010-ka ribbon waxa la yiraahdo ama shariidka kore. Versionadii ka horeeyay waxa la isticmaali jiray waxa la yiraahdo toolbar iyo menu. Haddaan iminka aan gudagalno ribbon, waxaan ka hadli doonaa qaabka uu design gareysan yahay, waxaan ka hadli doonaa qaabka loo isticmaalo, waxaan ka hadli doonaa qaabka loo minimize gareeyo ama loo yareeyo si aan u helno masaaxad iyo space aan wax ku qori karno. Kooxda Microsoft u shaqeysa ama office-ka u shaqeeya ama asaasi design gareeya, kuwa design gareeya Ribbon, ayaa waxay lahaayeen laba goals, laba major oo goals ama laba hadaf bay lahaayeen. Hadafka koowaad waxay tahay in aysan ka badnaanin Ribbon-ka marka ay sameynayaan, inaysan ka badnaanin laba kilik shaqo lagu qabsan karo aniga ama adiga ama qof kale markuu u furo Word-ka. Laba kilik waxaysan ka badnaanin in uu soo ku qabsado. Maxaan ula jeedaa? Markuu aado Ribbon shariidka ama calaamada bahalkan kore, markuu aado kiliktida koowaad tab-ka markuu ku dhufto oo Ribbon-ka ah page layout, for example, markuu ku dhufto kiliktida labaad inay ahaato command-ka marjinka ama home-ka, markuu click ku dhufto one click, markuu ma home ku dhufto kiliktida labaad inuu cut oo kale inuu ku dhufto, labadaas kilik inaysa ka badnaanin. Talaabada koowaad taas ay ahayd, way ku guulaysteen. Talaabada labaadna waxay ahayd in ay isku dabaridaan, ay isku hagaajiyaan sida isticmaalka ugu badan yahay. Maxaan ula jeedaa? For example, hadda imika haddaan aragno home-ka, tab-ka home-ka oo Ribbon-ka ah, Ribbon horta waxaa la isku yiraahdaa, waxaanu dhan aan arkayno horteena yaala oo dhan ba Ribbon la isku yiraahdo, waa shariid oo micnihii loo bedelay Ribbon looga dhigay awal, laakiin Ribbon ma ahaan jirin, wuxuu ahaan jiray toolbar iyo menu. Menu file bar yahay jirnay, kadibna qaybta macnihii saasaan shaqada ku geli jirnay noocii hore 2003 noocii ka horreeyay. Laakiin noocahan dambe 2010-ka iyo 2007-ka iyo 2013-ka waxay loo isticmaalaa Ribbon wax la yiraahdo ama calaamadan. Marka talaabada koowaad waa saan sheegnay, in uu qofka aado tabka, kadibna tabka markuu aado kadibna command-ka uu rabo inuu doorto cut, paste, copy ama fontiga ama colorka ama inuu shaqadii command-ka uu ku sameyn lahaa qoraalka inuu aado. Okay, talaabada labaad waxay ahayd in ay isku dabaridaan, waxay isku hagaajiyaan ay sida isticmaalka loo kala badan yahay. Sida hadda iminka aan arkayno dhanka bidix, isticmaalka uu ku badan yahay marka loo eego dhanka midig oo editing-ga ama fine inuu qofku eri raadiyo ama replacement uu sameeyo way yar tahay marka loo eego cut iyo copy iyo paste markuu isticmaalka, marka isticmaalkii bay waxay u sameeyeen inay isku nidaamiyaan, isku dabaridaan sida loo kala, sida ay u kala muhiimsan yihiin. Labadaas arin kadib, waxaa meesha ka soo baxaya qofka isticmaalaya Word-ka marka uu create gareynayo document-ka muxuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay dhowr arin inuu maro, ilaa shan arin ugu yaraan inuu maro oo looga baahan yahay ayaa jirta. Arinta koowaad waxay tahay in uu wax uu qoro, sababtoo ah Word-ka markuu furo hadafkiisa waa in wax uu qoraa, in uu wax uu qoro oo meesha uu geliyo, kadibna uu isku hagaajiyo farti, uu hagaajiyo oo uu yeelo cabir, uu cinwaan u yeelo. Nidaamkaaseeto waa nidaamka koowaad, waa talaabada koowaad oo laga rabo qofka inuu geliyo. Af carabina waxaa lagu yirahdaa idkhaalu nas wa tansiiq baa isku yirahdaa, inuu farti u geliyo kadibna uu isku hagaajiyo farti. Haddii imika waa hadalka waa qoran yahay, for example exercise-ka waa definition waa qaybta koowaad, in uu hadalka markuu qoro kadibna uu isku hagaajiyo cinwaan u yeelo, inuu cinwaanka ka duwo qoraalka caadiga ah paragraph-ka, saas inuu u socdo, waa qaybta koowaad. Qaybta labaad haddaba in uu ku daro waxa la yiraahdo rasuumaad ama sawiro uu ku caddeynayo qoraalka nafsirkeeda, qoraalka uu qorayo rasuumaadka ay caddeynayso, ay fasireyso qoraalkaaseeto meesha ku qoran.
add illustration waxa la yiraahdo inuu ku daro ama idaafada rasuum toosixiye waxa la yiraahdo sida sawirka sida chartiga sida shapeska iyo waxyaabaha la midka tan waa theory idoo faahfaahsan oo magali doona arinta saddexaad talaabada saddexaad waxa weeyaan layout pages inuu sameeyo waxa la yiraahdo and header iyo footer iyo margin iyo orientation waxyaabahaas oo dhan inuu isku sameeyo oo si ay warqadda u noqoto warqad cabiran oo cinwaanka kore headerka iyo meesha ugu hooseysa footerka number inuu lahaado waraaqaha haddii ay badan yihiin haddii tobanay yihiin haddii boqolaal yihiin number ay micnihii isku xigaan oo tasalsul ah inuu u yeelo safxaadkaas inuu u yeelo wax looga camala ama wax calaamad camala oo safxadda intaasoo boqolaal safxad oo isku eg oo caddaynaysa in hal meel ay kasoo baxeen inuu u yeelo cabir masaladaas oo meesha hadalka ka bilaabanaysa inay u dhexayso micnihii cabir go-an inay dhanka bidix iyo dhanka midigba cabir go-an ay ku socdaan taasna iyadana waxa weeyaan marjinka intaasoo dhan waxa weeyaan waan ka hadli doonaa iyadoo faahfaahsan laakiin waa qaybta afaraad qaybta saddexaad sorry laga rabo in uu qofka uu maro layout pages waxa la yiraahdo qaybta afaraad iyadana waxa weeyaan inuu sameeyo waxa la yiraahdo add references ama idaafat almuraajaca inuu qofka uu ku daro waxa la yiraahdo table content ama food note ama end note waxa la yiraahdo waana eegi doonaa waxaan ka wado qaybta shanaadna oo isaga aan dhihi karo waa qaybta ugu dambeysay waa proof and review waxay sameynaysaa marka ay warqadda marka qoraalka la qoro oo la dhammaystiro waxa weyaan waxaa imaan kartaa inuu khaladaad yare ku jiraan ee uu qofku u rabo inuu ka saxo waa markii ugu dambeysay uu qofka u rabo inuu brindagareeyo waa qof markuu rabo inuu dadka kale u gudbiyo oo ay akhrista u akhristo iyadana waa marka aan dhihi karo documentka uu dhammaystirmay kadibna wixii u gudubtay inay publisher inay gasho haddaba howlahaasoo dhan shaqooyinka intaa la eg waxay ku maraysaa marka ay qofku abuurayo documentka waxaa marsiinaya intaas shaqa waxa weyn waa ribbonka haddaba waxaan ogaan karnaa ribbonka ama shariidka kore oo cad in ay tahay muhiim oo shaqada waqti badan meesha kugu bixlid waqti yar kugu baxdo isla markaasi si professional ayna wixii aada u qortid haddaba sadaan sheegno ribbonka maxay ka kooban tahay designka waan soo sheegnay haddaba maxay ka kooban tahay ribbonka ribbonka waxay ka kooban tahay taabyo tabs waxa la yidhaahdo home waa tabs insert waa tabs page layout waa tabs reference waa tabs mailing waa tabs review sidoo kale waa tabs views waa tabs okay tab walba shaqo qabataa tab walba waxaa ku hooseeya command commandyada waxay ku jiraan majmuuco ama groups haddaba homeka waxaa ku hooseeya majmuucada ama groupska la yidhaahdo clipboard clipboard waxay ka kooban tahay commandyo fara badan koobiga katka bastiga font waxaa isagana ka kooban intaas oo commandyo kan farta lagu bedelo colorka boldiga waxyaabaha lamidka paragraph majmuucada ama groupska paragraphska isagana waxaa ka hoos jira intaasoo commandyo in farta bidix laga dhigo ama midig laga dhigo ama center laga dhigo sidoo kale meeshaani styleska qoraalada farta stylka la siinayo ama stylada kala duwan meeshaan ayaa ka helina waan u tegi doonaa idoo dhan okay tabska ku xiga home waa insert insert isagana sidoo kale commandyo badan ayaan ka aragnaa command walbana wuxuu ku dhex jiraa majmuucad ama groups iyadana waan arki doonaa page layout sidoo kale referenceka sidoo kale marka ay noqoto in aan ku soo laabano hadalkeenii koowaad oo markii aan ka hadlaynay creatinga documentka documentka marka la sameynayo waxaan dhahnay inter and format text inter and format text waxay ka dhacaysaa dhanka home qoraalka marka la qoro qoraalka waan qornay wuxuu u baahan yahay waxa la yidhahda format text inter and format text inaan format gareyno textka textka inaan format gareyno waxaan ka wadaa
markii aan select gareyno aan format aan dhahno waxa siisa for example 10 41 yaray waxa siisa color red color red baan ka dhigay color key red inaan farta aan bedelo waan ka dhigo maxaan ku dhahay inaan farta aan bedelo aan ka dhigo arial waxa soo dhan had iminka shaqada aan meeshan ku qabtay waa qaybta koowaad enter and format text inaan farti aan geliyo kadibna aan u bedelo sida aan rabo qoraalka aan bedelo color aan u yeelo cabirka aan yareeyo ama weynayo waxa aan rabo inaan ku sameeyo kalabaad waxa weeyaan waxaan dhaanay add illustration in aan sawiro ku darno sawirada meeshan laga darayo waa dhanka insertiga haddaa rabo pictures inaan ku daro haddaa rabo inaan ku daro chart haddaa rabo inaan ku daro shapes iyo waxyaabaha la midka ah oo hadhow aan sheegi doono waxayta qaybtaas rusuumaadka qaybta illustrationka aan si fiican aan halkaas aan ku sharaxi doono layout pages layout pages waa kan waa tabska layout pages la yidhaahdo layout pages-ka intaan u gudbin waxaa jirta insertiga qaybta insertiga waxaan ku sheegnay in qaybta sawirada gelinteeda ee chartiga iyo shapeskina tahay laakiin marka ay noqoto halkan dhankan ayay ka bilaabataa pages-ka layout-ka ama layout pages-ka halkan ay ka bilaabataa header iyo footer meeshaanay ka bilaabataa kadibna waxay ku darsamaysaa page layout halkaana way raacaysaa laakiin waxay ka bilaabanaysaa meeshaan header and footer meesha cabirka nambarada meesha laga siiyo meesha footerka laga siiyo nambarada meesha headerka laga siiyo maxaan ku dhahay nambarada hadii rabo nambarka korka inaan kasiisid headerka isticmaalaysa hadii rabti hoos inaan kasiisid footer baa isticmaalaysa okay qaybta afaraad aan ka hadalnay waxa weeyaan references page layout waan saa sheeganay references kana isagana waxa weeyaan qaybta muraajacadaha inaan wax ku darno sida aan sheegnay table contentka footnoteka iyo endnoteka marka intaasoo tilaabo markaan raacno waxa weeyaan waxa ugu dambeeya waxa weeyaan review oo ah in uu qofka proofgareeyo kadibna uu review ku sameeyo qoraalkii wixii uu qoray hadday noqoto in aan marka dambe aan tracking aan rabin inaan sameyno ama changes bedelaad aan rabin inaan sameyno sidoo kale meeshaan reviewga aan ka sameyna fiewgana waxa weeyaan isagana waxay qaabilsan tahay inuu qofka uu garanaysaa si fudud oo wixii inuu arko isagoo isticmaalaya zoom ama isticmaalaya switching between garanaysaa windowska inuu windowsyada uu isku bedbedelo oo dee daaqadaha u furan inuu kula wareejiyo zoomn isagoo isticmaalaya okay markaan aan rabo in aan minimize gareeyo sida aan sheegnay sidee aan u minimize garaynaynaa si aan u helno daaqad bannaan daaqadaaseeto ay noqoto daaqad aan ku shaqaysan karno oo si xorriyad aan u shaqaysano space fiican aan u helno marka aan rabno inaan minimize garayno ribbon-kan baa la yidhahda markaan rabno inaan minimize garayno oo space fiican aan ka helno waxaad samayn kartaa adigoo halkan intay timaado right click siisid kadibna aad meeshaan timaado minimize the ribbon wuu yaraanayaa spacka ayaa yaraanaya space fiican baad helaysaa oo dee nadiif ah oo attentionkaaga oo dee uu noqdo keliya inaad wax qortid markaad u baahatid inaad ku laabatid commandyada just waxaad aadaysaa home ama inset ama page layout kadibna waad riixaysaa click markaasisid uu ku furmaya daaqadii shaqadii meeshaad ka rabtay waad ka qabsan kartaa laakiin waxaa muhiim ah inaad og tahay qaybta commandiga aad doonaysid halka uu ku jiro taabka laga dhex heli karo inaad marka hore maskaxdaad ku haysaa marka haddii aad doonaysa inaad soo celisid mar labaad isagaa aadaysa right click baa siinaysa minimiska saxda ka qaadaysa caada buu kuu salaabanaya dadka isticmaala keyboardka shortcutka keyboardka isticmaala ama isticmaala waxa la yihahda key stroke isagana wuxuu riixayaa waxa la yidhaahdo control keyboardka wuxuu riixayaa control bannaanka control buu riixayaa bannaanka ugu hooseeya ee bidixda ah kaa qabanaya aada riixaysa waxaa kaloo isku riixaysaa F1 control iyo F1 baad isku qabanaysaa kadibna waxa weeyaan usoo baxaya isqarinaya waxaad riixaysaa control F1 wuu qarsoomaya haddana isagaa mar labaad riixaysaa wuu soo baxaya saas baad sameynaysaa hadda iminka casharkeena
ان ku saabsan understanding the ribbon waxa umaleynaya wax si fiican ba inaad u fahanteen ribbonka hadii imika shaqadaas ribbonka uu qabto oo dhan ayaan halhal u galayn doonaa insha Allah meeshan waxaan ka cadeynayaa in isticmaalka ribbon uu noo fududeeyay waqtiga aanu noo yareeyay shaqadeena uu ka dhigay shaqo oo flexible ah oo xurriyad ku leh qofka inuu si doon wax u qabsan karo